بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا بحاول صنور وصحبة الكرام أن يسوق بنا البرنامج محبرة شدة أكمل أكاديمي أكمل أونلاين وكورس كيني كوسا سنة بيس إلكترونيكس كار عن سيركيوت عشان كم حقوصه خالد دونا كارنت إن سيريال كارنت يا مركي سي سيريال على الله حرو أسيجر مركا خاب نوع أي مركا سي وش قيم دونا خاعدة مركا سماشة نوتا الحينو شيء يسا أي أو مركا سي كارنت يا total kaada wax marka la mid yahay i1 wax marka la simid yahay i2 wax marka la simid yahay i3 taasoo macnaheedu ay tahay karantiga batteriga in markaas uu la mid noqonayo karantiga batteriyashan oo markaas si serious ah u xiran in markaas ay noqonayaan mid kasta isku mid oo karantiga wax isbedel ah ku dhacayo tusaale batteriyan karantigiisu waa 28 oo markaas milliampere ah kan sidaas oo kale 4 marka hadii si serious ah loo xiro waxa markaas garantiga uu noqon doonaa mid markaas siis ah aan markaas isbedelin si aan markaa arintaas u fiirino waxa markaas sameynaya nalkaan ayaa markaas ku xiraaya dibka si aan markaa u baroway garantigiisa nalkaan lugtaan waa minus lugtaan waa balaas waxa markaas soo qaadanaya lugta markaas balaaska ee saacadda waxa markaa ku xiraaya lugta markaas balaaska ee batteriga waxa kale markaas soo qaadanaya lugta markaas oo minuska ee saacadda waxa markaa ku xiraaya lugta minuska ee markaas nalka kadibna waxaan soo qaadanayaa lugta mainiska ee batteriga waxaan ku xiraayaa lugta oo markaas mainiska aanalka si aan markaas loodka karantiga aan u tijaabino kadibna waxaan markaas saacadda ayaan markaas shidayaa saacadda waxaan markaa geynayaa milli amber ilaa godkada ay ku jirto waa milli amber markaan saacadda geyno milli amber waxaan markaa arkeynaa 38.9 markaas milli amber mid kasta marka karantiga noocaas uu wataa oo marka aan dul tagno waxaan markaa arkeynaa batterigan 38 voltage kiisu 1.4 ambeerkiisa ama uu markaas garantiisa 38 kan sidaas oo kale markaan dulton waxaan arkeynaa 38 kan markaan dulton waxaan markaa arkeynaa 38 kan markaan dulton markaan arkeynaa 38.8 markaas oo milli amber ah taas markaas macnaheedu ay tahay seriaska voltage ku yahay waa isku soo dardarsamaya laakiin markuu amber yahay isku soo dardarsamaya voltage ku yahay waxaan markaas arki karnaa markaan voltage ka aan fiirino in markaas voltage-yadu isku soo dardaray 1.5 kaliya ay markaa meeshaan ahayn oo voltage-yada aan markaa isku soo dardaro in markaasi uu noqonayo seriouska ama laakiin karantiga asil isku soo dardarayo oo wuxuu markaas taagnaanaya meeshiisa oo battery kasta karantigeeda ay markaas taagnaanaysa oo meesha ku xaq u imaanayo 1 current iyo waliba voltage oo markaa isku soo dardaray marka muhiimadiisa muxuu yahay muhiimadeedu waxay tahay meel hadii oo markaas aad ugu baahan tahay voltage badan isla markaasna aad markaa ugu baahan tahay ampere yar waxaa markaas battery-ga u xiraysaa si serious ah si markaasi voltage uu kugu bato amberkan marka uu kugu yaraado tusaale ahaan system ayaa markaas wuxuu ku shaqeynayaa 4 voltage iyo waliba 35 markaas milli amber ah adna markaas waxa helaysaa 35 markaas milli amber battery ah laakiin 12 voltage ah waxaad markaa u baahan tahay systemkaas inaad shidid markaas oo kale waxaad markaa isticmaalaysaa 2 battery labadaas battery waxaa markaa isugu xiraysaa si serious ah si marka labadood ay kugu markaa siiyaan 12 oo 4 ah isla markaas marka ay ku siiyaan 1 ampere oo markaas 35 ampere oo markaas sistemka u baahan yahay arrintaas ayuu markaas ku xalinaya marka aad karantiga si serious ah markaa u xirtid hadaa billahi tawfiq wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sahbihi wa sallam.